من اللي يرادو ميجا قولي وحان اوه سوتغي شواب درتيس انه نقوميستان ايه دقال نقلشان مقعي قوح عبد مها حاشي ايان مانتا وحان امان مالي راقايب وحان نقصود وحان نقصود واني باشا هير حاج سلامان سراكيشا ايضا مدى كلادوان اي كسوغان ديگان كقايب اي قبل كقل قدود ايا دق مدى بحضا كسوغان ديگاي عبد واحد حاشي ورسام اي عبد محمد حاشي او مدوكا ترسان اوروك على شباب labadan xubnood oo ururka al-shabaab kaga biiray deegaanka Xiindheere ayaa isaga soo goostay deegaanka Meega Gudle oo ka tirsan gobolka Galgaduud dhalinyaradan oo sida ay saraakiishu sheegeen ka qayb galay weeraro ay toddobaad ka hor ururka al-shabaab ku soo qaadeen deegaanka Qaayib ayaa inta aysan isaga soo bixin ururkaasi waxay xiriir la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo fariisimay ciidan kula deegaanka Qaayib gudoomiyaha degmada baxdo maxamed abdullahi muuse iyo saraakiil ciidan ayaa xubnahan ka soo goostay al-shabaab ku wareejiyay xilibaane iyo saraakiil ku beel ah waxa uuna gudoomiyaha baxdo fariin u diray dhalinyarada kale ee ka tirsan al-shabaab ka bacdi waxaan u mahadcelinaynaa ciidamadii xoreynta ee ku sugnaa jiida hore ee Qaayib ee hawlgalladii ay maalmahan ka hayeen oo amniga ku xaqiijinayeen ku soo qabtay isku dhamanka walaalaha is soo dhiibay ee ka soo cararay hagaardamada iyo culayska iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan cadawga umada Soomaaliyeed markay arkeen dhawaadkiisa waayeen tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan nagartay inay is soo dhiibaan iskuna dhiibaan walaalahooda ay waan u mahadcelinayaa ciidamada sida amniga oo nabadgelyada ku soo qabtay waxaan kaloo mahadcelinayaa wiilasha aad u jeedaan oo aadka u adeer yar ee fahmay inay dhibaato ku hayaan cadawgu deegaamada iyo dalka iyo dadka ay dhibaateynayaan deedna markay ogaadeen dibka iyo culaysyada ay ku hayaan ka soo baxsaday oo ka soo cararay waxaan leeyahay waa maadsan tihiin waxaan rabaa insha Allah ta'ala inaan fariin u diro walaalaha cadawgu uu wali haysto anoo daba jooga fariimay awl baan hore u diri jirnay in badan dadka cadawga waxay ku sheekeeyaan qabiil yar reeb inuu fulaan baa meeshaas ku dagaashan haddaad u tagtaana waa la idin dhibaateynaya waa la idin dilaya waxa maanta xaqiiqan ugu filan marqaati ku filan inay wiilashaas aad u jeedaan oo daada yar isoo dhiibeen una yimaadaan ciidamadaas deegaanka joogay dhibaatana haba yaraataan loo geysanin ayna sidaasi ay guul ku tahay cadawgana beeninay safarintoodii dadka muslimiintaana rumaynay safarintoodii waxaan leenahay walaalayaal isoo dhiiba ka soo taga cadawga ka soo baxsada kuwa gacantooda ku jira oo u askareysan iyo kuwan u askareysan deegaamada joogay xoog lagu haysto dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo dhaqaaqaan kana yimaadaan inaguna insha Allah ta'ala waxaan ku soo dhaweyn doonaa gacmo furan dhinaca kale mas'uuliyiintii lagu wareejiyay dhalinyaradan labada ah ee ka soo goostay al-shabaab ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta waxaan halkan ka cadeynayaa oo guulno ah halkan anigu beesha hadda wiilasha halka jooga beesha aan ka soo jeedaa xildhibaan gal mudug ahaan ahay intaasaan joognay waxaan la ku soo dhaweynayay oo xajirku ka dhaadhiciyay beesha duduble in saleebaan uu cunayo saleebaana dulimaad ku yahay saleeban dulimaad ma waan aragnay waa u fiirsanay waxaan meesha u nimidna arintaas inaan xaqiijino ma ahan saleeban waxay soo dhex mareen labadaan wiilo yar yarka deegaanka saleebaanka oo reer guureyga ay soo dhex mareen biyaha iyo caanaha la soo siiyay waa la soo gudbiyay ilaa lagu soo sibay ciidamada amaanka waa sharfantihiin walaalayaal hadda wixii la sheegay oo leenka sheegay beenay noqotay meediyahana waxaan ka cadeynaynaa inaan warkaas waxba ka jirin anigu horta waxa waaye waxa ilaahay mahadiisa nagoo joogna maanta caawa baxdo maanta joogna waa maqrib hadeer in ilmaha iyagii oo intii waaweyneed waxay garan weyday gartay inoo yimaadaan waa ilaahay mahadiis waay waxaan leeyahay odayaasha iyo culummada nimanka sheeganaya xagga jooga iyo siyaasiyiinta nimanka sheeganaya iyo dhaqanka iyo haweenka labadaa wiil oo yaryar waxay garteen inaad garataan oo aad maaragtay anigu soo baxa idama leeyihi ku jeestaan idinlaya iska dhiciya oo balaaya ku dhacde waad ka adagtihiin dad maanta ku jeesitaan waxaa lagu dhuumanaya waa adinka waxaa lagu dhuumanaya waa xooggiinna waxaa la cunaya waa hantidiinna waxaa la degan yahay waa guryihiinna waxaa maaragtay la baabi'inaya waa noloshiinna iyo dhaqankiinna waxaan leeyahay adinku haddaan ilaahay maalihin haddaada ku jeesanayna dhinac uga baxa waa sida uu xildhibaanka iga horreeyay yiri si aan anagu ayaga u helno cabdi waaxid xaashi warsame iyo cabdi maxamed xaashi oo ka mahadceliyey sida ciidamada iyo maamulka degmada baxda ay u soo dhaweeyeen ayaa tilmaamay in al-shabaab ay si qasab ah ku dagaal gelin jireen
وحاينا باق الدرين دلين يردي اي كغي مادين الشباب مقعي قراح عبد مها حاشي ايان مانت وحاني معنا مالي رقايب وحان الوسود وحان الوسود واني باشا هير حاج سليمان وحان قبا غيا ولا لها النقهري النقهري عدو دحجرة اني كسو بحان او دلك حوق عيدن كأي سوق قلان او دلك نقا آن حرايسانو والشباب آن جهاز كبحنو قلبتنا وحان جوقنا مالي راب بحضو وحان قوتنا ولا لهن وحان قوتنا وارد كين مركا و دوال عروسنا والوقع عيدنا والوقع لسدونا ان شاء الله ادواي حاشر صايا هاي وحان قسو التغي مالي رادو مالي رادو ميقا قولي waxaan oo soo tagay shabaab dartiis inay na gumaystaan iyo dagaal la galishaan waxaan ka codsanaya walaalaha gaarka ku jira inay ka soo baxaan ayaan ka codsanaya labadan xubnood ee ka soo goostay al shabaab ayaa qayb ka noqonaya xubno kale oo toddobaad ka hor sidaan oo kale isku soo dhiibay ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada baxde ee gobolka Galgaduud Hashim Umar Hassan Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle عدادو